qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in maamul loo sameeyo gudaha degmadaasi oo xilligan aan lahayn wax maamul ah oo ka shaqeeya. Mid ka mid ah odayaasha ayaa shaaciyay inay ka tirsan yihiin maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolkiisa Hiiraan, waxaana uu sheegay isdhexgalka Soomaalinimo in gebi ahaanba ay dadku wada deeqdo mid walbana u dan ah, isla markaana ay tahay in laga shaqeeyo sidii laysaga kaashan lahaa amniga iyo sidoo kale ka qayb qaadashada wax walba. Dhanka kalena waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay degmada Mataban ay maamul u sameeyaan, taasi oo aan xilligan lahayn wax maamul ah oo markaasi ka dhisan. Waxaan ugu dhacday dalka Soomaaliya way wada degan tahay inaanan Hiiraan wax ku lahayn ayaa cadeymo kuwooduhuna soo gaargaaraya. Cadeymahaasan waxaan rabnaa inaan wax yar ka taabto. Anagu waxaana reer Hiiraan, anigu Hiiraana degana, Hiiraana waa ku dhashay, dadku mana sheegahana waana Soomaalina isdhexgalaa faa'iido u ah iyo wadajir, ilka wadajiray wax ku gooyaan, qoqob iyo kala qola sheegad waxba kuma taraan. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya amase Hirshabelle amase intii maamulka Mataban inaan helnaa rabnaa, isagoo dhisan, isagoo taagan, isagoo xafiiskiisu furan yahay, isagoo shaqaynaya. Hadalka odayaasha ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey halkaasi kooxo ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya ay jidgooyooyin amaba isbaaro u tiilay, balse haddu ay la wareegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano Harmacad. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.